Arrimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland, Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeyo, oo warbaahinta la hadlaya, waxa uu sheegay in shalay oo kaliya 1,667 qof ay kasoo galeen xuduudaha Soomaaliland, 16 qof oo ka midna la geliyay karantiin. Sidii aan horeba idinku sheegi jiray, waxaa jira dad maalin walba aan isdhexgareyno oo waddanka meelo kala duwan kasoo gala, maadaama uu guudeen ganacsigii furan yahay. Marka shalay waxaa la taskareeyey oo xumad laga eegay oo meelaha kala duwan ee waddanka kasoo galay 1,676 qof oo dhammaantood markii la eegay aanay jirin qof wax calaamada ama wax xumada oo xanuunkaas ka muuqda lahaa. Badi dadkaasi waxay kasoo galaan dhinaca Itoobiya ama Ujaale, laakiin meelaha kalena meelo kala duwan ayay kasoo galaan. Sidaan horeba aan u sheegnay, meji waxaa inoo karantiinimaysan oo karantiinka inoo ku jira 16 qof oo ku jira karantiinka, intay kale way baxday. Waxaa kale oo iyaduna jirtaa inay diyaar yihiin isbitaaladii iyo meelihii ay loogu talagalay dadka. Haddii qof ama xaaladkiisii oo isbitaal baada ay soo baxdo, aynu geyn lahayn lagu daaweyn lahaa. Waxaa kale oo iyaduna socotaa wacyigelintii iyo tababarkii shaqaalaha gobol walba ka socotaa, oo wacyigelintii ay 23 ka degmo dalkaba ay ka socdaan 23 degmo doorasho. Waxaa kale oo iyaduna dhinac socotaa tababarkii shaqaalaha loo tababaray inay la dhiilgareeyaan ama ay la tacaalaan xanuunkaasi haddii uu yimaado, iyo dhinaca wacyigelintaba. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan u sheegaynaa kabdanaheennii wacyigelinta ahaa ee aad bulshada mar walba u marin jirteen hawada maalinlaha sida maalinlaha aad u marin jirteen. Wacyigelintaasi waxa weeye maadaama ay kiisas xanuunkii waddanka jiraan. Geesta kale ee Gaasimi Xirgeeyo waxa uu bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nadaafadda, qaatan iyo amaamirta wasaaradda caafimaadka. Waxaan bulsho weynta kula dardaarmaynaa inay ilaaliyaan nadaafadda, gaar ahaan xagga farxalka, oo ay mar walba dhaqaan gacmahooga, oo ay farxashaan mar walba ay ku farxashaan biyo soconaya iyo saabuun. Taasi waa aad bay muhiim u tahay, waayo xanuunkani waxa inta ugu badan uu ku fidaa qofka oo ama afkiisa taabta ama sankiisa taabta, inta ugu badan saasuu ku fidaa. Marka waxaan lagu yaacaye afka lagu xidhay sanka lagu xidhay, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ilaaliyo nadaafadda oo uu dhaqo gacmihiisa mar walbana, uu ilaaliyo nadaafadda kana fogaado inuu si joogta u taabto afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo iyaduna muhiima inuu qofku ka durugsanaado meelaha lagu soo ururo oo ururka laga fogaado, oo qofku haddii aanu hawlu baxayn aqalkiisa iska joogo, iyaduna waa arrin kale oo muhiima. Waxaa kaloo muhiim ah oo aan dadka kula dardaarmaynaa in qofkii ama qufac leh ama calaamada durilihii uu gurigiisa joogay ilaa inta uu xanuunkaas ama durigaasi uu ka baxayo oo aqalkiisa iska jiro, haddii uu qufacayana uu daboolo afkiisa iyo sankiisa. Waxaa kale oo aan bulshada la wadaagaynaa inuu si wanaagsan imika u bilowday oo u shaqaynayo nambarkii 92 ay dhahaa oo lasoo garaaci karo, oo uu si wanaagsan u shaqaynayo, tilmaamo fiicanna laga heli karo. Sidaa daraaddeed, qofkii calaamaday isu arkaa inuu soo garaaca nambarka, isagoo nambarkaasi ku hagi doona calaamadaha uu leeyahay, kolba dhakhtarkii lala xidhiirsiinayo, iyo wixii talo uu ka qaadanayo, iyo fariimo wacyigelinna uu ka dhagaysan karo. Sidaa daraaddeed, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinayaa bulsho weyntu inay qaataan talooyinka iyo tusaalooyinka kasoo baxaya wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waa Xamse Axmed Saliman, Xamse Dabaale, Telefishinka Caalamiga iyo Star TV, caasimadda Soomaaliland, Hargeysa.